waxaa maanta si weyn looga ciiday deegaanka qaandhaalo oo ah deegaanadii dhawaan la aasaasayna kana tirsan magaalada Buhoodle ee xarunta gobolka Ciin boqolaal shacab oo ku nool deegaanka qaandhaale ayaa waxa isugu soo bixeen mal fagaaro oo ku taala deegaanka qaandhaale waxaana halkaas ka hadlay qaar ka mid ah culimadiinka deegaanka qaandhaale iyo dadkii ka soo qayb galay munaasabada ciida oo khaasiyan Soomaali ila oo khaasiyan nabadgelyo kala sii ilaah annagana naga sii ilaah u dabasay dhareeraha naga xiga waxaan u ballan qaadnay nabadgelyo iyagana nabadgelyo naga sii ilaah nabadgelyo aan u ballan qaadnay iyagana nabadgelyo naga sii ilaah waxaan weydiisanaa shirka Soomaaliya ka soconaya ilaah inuu ka baqtiyo ilaah saasaan weydiisanaa ilaah faradinta rabintin barakal nooga dhig ilaah bisha bisheeda nuqulaanta rabad iida iideeda ilaah nabadgelyo nagu nagu gaadhsii ilaa barwaaqaadna siisay nabadgelyo noogu calaf ilaah ceelka noo soo biye ilaah khayr dhammaanta na sii ilaah safar na sii ilaah maraayi khayr qabta na dhexmar ilaah dabal khayr qabta caafimaadna dhexmar ilaah ummadda nabadgelyo kala sii ilaah saasaa nukaabar shar dhammaanta ilaah naga hay shar dhammaanta ilaah naga hay khayr dhammaanta ilaah na sii ilaah bisha rabaa ku faa'iido naga yee ilaah ilaah waalidiintoodu naxariiso ilaah muslimka dhammaantii u naxariiso ilaah naaka badbaadi ilaah khaasatan soomaali rabbigalow isu dum ilaahayow nabadgelyo ka dhexri ilaahayow nagaa nabadgelyo na sii sharka addoomaha ilaahw naga kaafi ilaahw kaayagana ka kaafi ilaahw deriska areeraha naga xiga rabbigalow nabadgelyo aanu ilaamnay ilaahw nabadgelyo naga sii ilaahw nabadgelyo naga sii ilaahw nabadgelyo naga sii ilaahw nabadgelyo naga sii ilaahayow kuwa qurbaha jooga ee beeshan u dhashay khaasatan halkan deganay ku iidaysa ee ilaa iyo 12 bilood arrintooda waxa weeyaan ilaahu la socotay ilaahayow meeshay ka cabanayaanba rabbigayow kurbada ka fay ilaahow dhagarta gaalada ka nabadgeli ilaahow dhagarta gaalada ka nabadgeli ilaahow intii muslim la joogtana muslimka dhagartiisa ka nabadgeli ilaahow wadamada marka la galo caruuraha iyo waxaas had iyo goor waxaa la dhaha gaalada ka talqiibsa ilaahay usoo hadi ilaahow caruurtooda xufaad ka dhig ilaahow ubadka u ilaali ilaahow iyagana ilaali dadka jooga gudaha ganacsatada culimmada cuqaasha waxgaradka dadka gudaha jooga ee midnimada beeshan ku tabcay ee halkaas soo gaarsiiyey ilaahay waxaan ka baryayaa aakhirana inuu jannadii geeyo adduunkana cisi iyo sharaf ay ku noolaadaan oo uu u horeeyo maxamed xaaji ducaale oo maanta halka fadhiya oo isagoo xanuunsanaya diina inuu naga helo ilaahay waxaan weydiinayaa intii ku tabacday inay aakhirada jannadii tagto adduunkana cisi iyo sharaf ka waraabso waxaa kaloo u ducaynayaa qurba joogta qiimaha iyo qaayaha badan ee 12 bilood dadka wixii ilaahay uga soo qaaday iyo soo gaarsiisay iyo kuwa loogu soo dhiibay ee soo gaarsiiyeyba ilaahay waxaan ka baryayaa aakhirada inuu jannadii geeyo adduunkana cisi iyo sharaf ay ku waaraan gaar ahaan waxaan u dacaynayaa cali abshir ismaaciil oo iskuulkaas qof qof u tegey qoys qoys u tegey shiksi shiksi u tegey u dawarsaday oo u tabliiqayay oo u tuugsaday iskuulka in caruurta daayartu wax ku barato cali abshir ismaaciil dimbiin ilaahay waxaan u weydiinayaa aakhirana jannada inuu geeyo adduunkana isuu maxamed cabdi telefishinka caalamiga star tv magaalada qocondhaale.